sanadkii hore ayay ahayd markii degmada ay oo leh heeb aad u qurux badan sida tangaracad oo kale lagaga dhawaaqay shirkad qaabilsanaan doonta dalxiiska oo madaxu yahay Samaanfare gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Jaamac Yuusuf Tigay wuxuuna sheegay maalinkaasi ahmiyadda ay leedahay shirkaddan dalxiiska iyo weliba qaranimada dalkeenu leeyahay waxaan anigu wax yar xusayaa wixii ugu kalifay inaan aasaaso shirkaddan dalxiiska iyo deegaanka ee Magool waxaan xaqiiqsaday in dhulkeennu uu yahay dhul hodana dadkeennuna uu yahay dad sharaf leh oo goba laakiin in badan aysan ogeyn dalkeennu inuu dalxiiska ku wanaagsan yahay inuu raaxada ku wanaagsan yahay inuu nolosha ku wanaagsan yahay inuu xoolo dhaqashada ku wanaagsan yahay inuu beeraha ku wanaagsan yahay waxa ay muuqatay dhalinyaro inay kacday fara badan oo aan dalkooda aqoon u lahayn ama dad badan oo qurbaha ku raagay oo dalkooda aan aqoon u lahayn dalkeenna markuu waa ammaan waxaan ugu talagalay shirkaddan inaan xaqiijinno oo caddayno dalkeennu inuu yahay dal amni ah meel walba oo aynu dalkeenna ka midana qof walba Soomaaliya uu ku dalxiisi karo uu ku noolaan karo uu ku nasan karo ilaahay wuxuu ina siiyey xeebta bilicda san ee hadda ina ku hareeraysan dhulkaas ilaahay ina siiyey in lagu nasan karo in lagu dalxiisi karo in lagu noolaan karo marka ugu horeysa waa dalbarasho dalkeenna inaynu baranno intaynu dal shisheeye aadi lahayn intaynu dal shisheeye jeclaan lahayn intaynu dal shisheeye lacagteena ku bixin lahayn dalkaan dalaan ahayn malihin wallaahi mana yeelanayno dhulkeenna inaynu baranno ayl baro waxa weeyaan badarbeelo baro baargaal baro xaafuun baro laasqoray baro halkaa waxa weey laalow iyo caddo taleex berbera intaa dhulka Soomaalida oo dhan baro halkaa baro ilaa iyo hobyo iyo warsheekh iyo waxa weeyaan banaadir ilaa iyo baraawo ilaa iyo marka ilaa iyo kismaayo ilaa iyo waxa weeyaan bariga dhulkeenna oo dhan daafaha Soomaaliya waxa weeyaan hadba dhinac waxa weeyaan ugu mushaax Soomaaliya naga iska leh dal kalena yeelan mayno Soomaaliyana dalka Soomaaliyana dad kale yeelan mayno